السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق ما بدن كلانتي وناسن كنو سردوا هذا برنامج كايد كل وداعي نشيكو ينك حساب بدن بوليوود كي كونفر هندي كجلان فلان دا ودا دي آتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدا جوكت دا نو حرم مقال كان نوشر غري وحامر كوات كوبي الله بناوا رسمي ويل كشارو قان اريان قان وقدم بينتي ما انت دمانت يا لوسو دايتن اي مركي لغصو بالله وسد حدي بشي اكتوبر الا امين كايو حبس كجري كدواد مدبل اي لكن ما انت شارو قاني قويس كيس عوليس ايه كده يكدي مركي لوو قولستي محكمة سربان باي اني دمعان دمانا الكسود دي سويلك اللوو مقع عبا اريان قان دا ودي عاشق ما بدا اسعر كي ايتيم كيس ادن كان شرعيقا ادي اوفر حين اوغو دنبين تي دو دي كسعوت اللوو دي مالمود اوغو دنبس محكمة سربان باي اني كيو قولستين قوليا انسي بي وحيك اللي قانت اريان قان هاتن عوليس ايه كده ويلك ما دام حبسي وكسو بحي guriga san uu ku hoyn doono sidoo kale tawiilka saaxiibkiisa lagu magacaa Arbaas Merjantina la soo xiray asigana waxa lagu soo daayay damaanad laakiin ogaada kiiskan kama dhigno inuu soo ilaaday oo aryan qaan damaanadu banaan ku jooga markasta loo baahdo maxkamada looga wici doona balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay qoyskiisa waqti la qaadan doona gurigiisa joogi doona noloshiisa caadiga uu ku soo laabtay sharaw qaan daawadaashkan waxa gaara jab xoog markii la fiir nafsiyan iyo soo kaldan ka shaqada maadaama 3 toddobaad ugu dambeys wax shaqo uusan qabanin waxa la sheegay si gaar u murugooday manaw ma uusan filan wiilkiis dhibaato inay ku dhici doonto soo kalna sharuuqan wuxuu dareemaa wiilkiis aryan qaan inuu dhibanayahay maadaama ku dhawaad mudabil ah xabsi uu isaga jira isagoo aan wax dambi lagu helin kadib markii jirkiisa laga baara daraagiskan laga waayay soo kala daawadaash qamada boorsooyinkii qalabka uu watana xitaa laga waayay wax darooga inuu wata laakiin qolyaha NCB waxay ku haysteen wiilkan aan dhabcan waa shaqsi saameyn badan bulshada hindi uu saameyn ku leeyahay oo muhiim u yahay kiiskeena sidaan ku soo qaban lahayn tuuga caalami ah oo daroogada ka ganacsata laakiin taasi maxkamad sarban baa way diideen waxayna qofka la iskama haysan karo ilaa dambi lagu soo ogaayo qolyaha NCB-gan waxaa amar lagu siiyay inay sii wataan baaritaankooda halka dabcan aryan qaan asigan loo ogolaaday inuu gurigiisa ku laabto oo xorriyadiisa dib u helo daawadayaasha qiimaha badan durba markii akhbaartan lagu dhawaa qaar ka mid dabcan jilayaasha Bollywood-ka Shahrukh Khan iyo sidoo kale dabcan xaaskiisa Gowri Khan garab istaagay maadaama wiilkooda aryan qaan damaanad lagu soo dayay maxkamad sarban baa go'aankaas ay gaartay jilayaasha caanka waxaa ka mid ah Arma Dhafaan oo sharuuqan saaxib dhow yihiin wuxuu dhahay Alla ayaa mahadiska leh aadan ugu faraxsanahay aabihii murugaysnay culayska inuu ka dagay waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay wanaago idil inuu u socon doono sharuuqan qoyskiisa farxadda soo kala dib u heli doonaan aktarka caanka laga dambeeyay Sud asigana wuxuu leeyahay dabcan ugu dambeyntii cadaaladda ayaa shaqeysay waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay Aryan Khan dhibaatada inuusan la kulmi doonin gabadha lagu magacaabo Huma Qureyshi ayadana waxay tiraahday finally ugu dambeyntii waan faraxsanahay oo waxay tiraahday Aryan Khan dib ayuu u helay dabcan xurriyadiisa gabadha lagu magacaabo Sawara Baskar ayadana Bollywood ka waxay tiraa ugu dambeyntii cadaaladda shaqeysay maanta aadan u faraxsanahay ka dhawaajisay dhinaca kale fanaanka caanka lagu magacaabo Mika Sin asigana wuxuu soo qaatay Shahrukh Khan iyo dabcan wiilkiis Aryan Khan sawirkooda wuxuu dhahan balyo Shahrukh Khan maadaama wiilkaaga Aryan Khan dhibana ahay ugu dambeyntii dabcan dib u helay xurriyadiisa waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaajiyay qoyskooda dhibaatada inay ka hari doonto marka waxaa muuqat qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood kina garab istaageen Shahrukh Khan sidoo kale atilashada caanka Sonam Kapoor ayadana social media Shahrukh Khan wuxuu garab istaagtay Aryan Khan damaanad dib u helay marka waxaa muuqat daawadayaashka ma badan SRK wiilkiis Aryan Khan iyo qoyskiisa dabcan Bollywood ka haatan inay garab istaageen culayskan uu ka degay maadaama Aryan Khan dib u helay xorriyadiisa dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka Shahrukh Khan hadaan bartan kaga jirin waxaa leeyahay dabcan xilliga Aryan Khan damaanada lagu soo daayay waxay u tahay xilli dabcan u qiimo badan qoyskan maadaama ay soo dhowdahay sanad guurada Shahrukh Khan oo qoyskan waxaa lagu wadaa dabcan xaflad weyn ku dhigtaan gurigooda ku yaal dhankaasi manaad dabcan 20-kii maalmood ugu dambeeyay Shahrukh Khan iyo xaaskiisa Gowri Khan wiilkooda Aryan Khan ma uusan la joogin laakiin hadda way dabaal degeen haddana waxa leh farxadda mid ka weyn u dhici doonta maadaama lagu wado saaxiibada qiimaha badan intaan la gaarin 2 bisha November oo ay dabcan Shahrukh Khan dhalashadiisa waxaa ka horeyn doonta daawadaasha qiimaha badan in dabcan dhawaan u dabaal degi doona Aryan Khan xurriyadiisa dib inuu u helo waxa qoyskan soo martay xaalad adag sababtoo ah daawadaasha qiimaha 20-kii maalmood ugu dambeeyay xabsi uu ku jiray Aryan Khan marna uma aysan dhicin dabaal deg inay sameystaan Gowri Khan sanad guriga ku soo aad waqtigaas xaflad ma aysan dhigan waxa kale dabcan ku soo beegmay sanad guriga sadanaad qoyskan markay midowey Shahrukh Khan iyo Gowri Khan isguursadeen salaadaas dadan muhiim u ah qoyskan manaba ma aysan xaflad u dhigan sababta wiilkooda ka hirnay hadda Aryan Khan maadaama la soo daayay laga bilaabo maalinta Britain waxa la daawadaash qamada waxay dhigan doonaan xaflad ugu dabaal degan culays ka dagan kadibna waxa wixii doona maalmahan ugu soo fool markii SRK sanad guus la gaaro in xafladu ay dhigan doonaan sidoo kale waxa la sheegay gabadha lagu magacaabo Suhana Khan oo Shahrukh Khan aabo iyo dhankaas waxay ku maqantay New York oo waxbarasho ku maqantay gudaha Mareykanka ayadana si dhaqso ay ku soo laaban doontaa si dabcan walaalkeed u aragto qoyskan dabcan culaysa ka dagay Shahrukh Khan qoyskiisana waxa la ugu dambeyntii farxadda u soo laaban doonto bal markaan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan gabadha lagu magacaabo Samantha waxaa leeyahay culays badan sanatan iyo markii ay kala tageen saygada naga jatanya gabadhan waxaa leeyahay dhawaanahan waxaa ku adkaanayso shaqo inay hesho dhanka film jilista sida haatan la xaqiijiyay daawadayaashka ma badan Samantha kuma adkaanayso mashaariic inay hesho laakiin waxaa laga hadlaa qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Comfort Hindi directorada iyo producerada way ka gaabseen Samantha Akini inay la shaqeeyaan tan iyo dabcan horaantii bishan October markii ay ku dhawaaqay Samantha Akini inay kala tageen saygada naga jatanya oo dabcan ah atoore ka tirsan fanka Telugu waxaana aabo oo superstar ka caanka ah uu magacaa Nagarjuna si kastaba ay tahay
iska dhar akeen waxay iska beeniyeen sheekooyin ku aadan in la hadlin qaar ka mid ah film sameeyayaasha dhankaasi Telugu iyo Tamil in Samantha wax shaqaysan seenin Samantha akeen waxa la dhacay sheekooyinkaas aadana way beenis waxayna sheegtay dhawaan inay u soo guuris dhankaasi Bombay oo xitaa waxa la sheegay qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Bollywood ayaa gabadha u wacan si ay u siiyaan shaqo si kastaba ha ahaato xalay marka Samantha akeen waxay u baahantay inay dirto big statement oo ku aadan tan iyo dabcan furinkeeda kadib oo ku aadan inay mashruuc heshay saadarta warbaahinta konferensi waxay leen kulama ay sii dheeraad Samantha akeen shaqo la'aanteeda waxay ka dhigantay aad in loo hadalayn doono kala tagid naga jatanya inaysan waxba ka faa'iideen laakiin gabadha aan ku tixgelin la go'aankii qaadatay nolosheeda haatan waa ku kali waxay sheegtay inay faraxsan tahay ee Bollywood ku soo guuraysa Bombay shaqooyin kala duwan ay heshay culays gaar ah oo saarnay inkastoo konferensi haatan dacayd fara badan ka fidinayeen oo ay leeyihiin Samantha tan iyo marka la tagay naga jatanya lama shirkada ugu wada badan konferensi gabadhan way ka gaabsadeen inay wax mashruuc siiyaan dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa in naba caadi ma score ku sameeyay filmka tadab hoggaamiye ka aan sheetay 48 saac filmka markii la daawado goosgooskiisa haatan shirkada aan ka nadiyad wala garan san waxay social media shaaca ka qaaday 30 million of views filmka inuu sameeyay dhammaan platform kale duu markii la isku dir haday aan la YouTube ka iyo social media laga daawado Twitter iyo soo kale markii la fashion Instagram iyo Facebook oo muqaal kala duwan la soo galiyay sida haatan shirkada nadiyad wala garan san shaaca ka qaaday filmka lagu magacaa tadab dhanka YouTube ka waxaa laga daawaday shirkada aan ka Focus Star Studio channel-ka ay ku leeyihiin iyo nadiyad wala garan san inaa kala markii la fili social media shakhsiyaad badan oo caan ah soo dhigay muqaalka dabcan ama goosgooska filmka tadab saadartay kampaniga waxay leeyahay marnaba ma aan filin inuu la kulmi doono reaction kan ama falcelintan waalid ah positive impact la kulma tadab saadartay 30 million oo qof oo la daawaday 48 saac ugu dambeys dhamaan markii la isku daray qaybaha kala duwan laga daawado social media ugu cadaa sunu sheetay aad u faraxsan wuxuu dhahay farxad dartay aan la ilmeeyay sababtu wuxuu ilaa wiilkayga jacaylka faraha badan oo helay waxaan filay ma aanu ka dhawaajin marka waxa muuqata filmka tadab in soo dhaweyn waalid uu la kulmo goosgoos 48 saac ugu horeeso tilaabada kuwad ahaan sheetay ku guuleystay waxaan sugi doonaa heesaha filmka laga soo bandhigi doono promotion ka marketing ka la sameyn doono taas oo ka caawin doona 3 December markii theater la saaro hadba ganacsigu uu sameyn karo laakiin sida hadda muuqato tadab saameyntu la imaado waxaan caadi ahayn ay lagu tilmaamay maadaama 24 hours 30 million of views filmkan uu sameeyay actor-kana atoor weyn ma waa filmkiisa ugu horeeyay in dabcan soo dhaweyntan waalid uu la kulmo waxa la dhig kara dabcan waxa kaalin weyn ka qaatay shirkada caanka nadiyad wala grandson gaar ahaan marka la fiiriyo producer-ka caanka saad nadiyad wala oo ku caan baxay soo saarista jiilka wanaagsan waxaan lagu xusuustaa sanadii 2014 inuu Bollywood ku soo dirtay Tiger Shroff oo maanta dabcan ka mid ah atooryaasha Bollywood ku awooda badan saaxiibada qiimaha badan superstar ka lagu magacaajni kanti asigana wuxuu soo bandhigay goosgooskiisa filmka lagu magacaabo Anaathe sidoo kale tan magac lagu magacaabo Dana waxa lagu daawan doonaa luqada Telugu saadarta goosgooskan wuxuu la kulmay falcelin aan caadi 48 saac ugu dambeeyay filmkan hoggaamiye oo ka raajni kanti waxa la daawan doonaa festival diwali laga bilaabo 4 bisha November mashruucan xiisaha badan asiga qabsan doona konfur hindiya sababta waxa lagu daawan doonaa Tamil iyo Telugu sidoo kale daafaa caalamkan asiga qabsan doona filmkan xiisaha badan daawadayaashka madaxa director ka masuulka lagu magacaabo kaas oo ku caan baxay filmkii Fiswasam inuu u sameeyay sanadii 2019 superstar ka caanka Ajit Kumar wuxuuna filmkaasi noqday all time blockbuster Anaathe waxa door adag ku leh ninka lagu magacaabo Barkashad oo Soomaaliyo qaanin sarabta sidoo kale waxa ku jirtay xidigta caanka lagu magacaabo Nayantara waxa ku jirtay gabadha lagu magacaabo Karti Suresh waxa kale ku jirtay atrashir ugu cadaaga lagu magacaabo Qushbu marka jilaal kale duwan isugu keen laakiin hoggaanka waxa haayo ninka lagu magacaabo Rajnikanti xitaa Jagabati Babu asigana wuxuu ku leeyahay door muhiim ah waa big movie oo todobaadka dambe konfur hindi qabsan doono laga bilaabo 4 bisha November daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ki konfur hindi ka jiraan intaas aan ku soo idleenana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar saaxiibada joogtada noo xira muqaalka noo share garee waa ku maasantiin daawashadina salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh